magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa maanta la filayaa inay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta taal magaalada beledweyne sida ay sheegeen gudiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle labadan kursi ayaa waxayn mudaba ka taagnaa khilaaf aad u xoogan oo dhowr mar dib u dhigay doorashadooda iyadoo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle isku hayaan qaabka loo qabanayo kuraasta taal magaalada beledweyne kuraastan oo khilaafka ka taagan yahay waxa ka mid ah kursiga hoob 63 kaas oo 4 sano ee la soo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursigan ayaana ah ilaa iyo 9 musharax kuwaas oo gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ay diiwaan geliyeen marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya muranka ka taagan kursigan iyadoo shalay lagu balansaray in doorashadiisu la qabtay dib u dhac ay ku timid sidoo kale kursiga hoob 11 oo ka mid ah kuraasta taal magaalada beledweyne ayaa waxa isagana ka taagan muran iyadoo oo dhowr mana dib u dhacday qabashada doorashada kursigan madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa isku hayaan qaabka loo qabanayo doorashada waxaana la sheegayaa in madaxda qaarkood ay wataan shakhsiyaadi iyaga rabaan in loo xiro kuraasta maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa iyo haatan aan qaban doorashada in ka badan 10 kursi kuwaas oo kala yaal magaalooyinka Jawaar iyo Beledweyne waxaana kuraasta qaarkood ka taagan muran aad u xoogan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla oo ku sugan magaalada Beledweyne ayay waxay dadku sheegayaan inuu doonayo in kuraasta la furo inkastoo cadaadis uu kaga imaanayo madaxda kale ee Hirshabeelle oo iyagu doonaya in shakhsiyaadka ay wataan kuraasta loo xiro oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena